marka deeg jeebadii dad khalaga gura cashuurta inta leeg waa inay u soo weydaarto wax qabad ee u qalma waa inuu deey u soo weydaarto sababta darteed bandaan ugu horta aan uga soo horjeestay dood la'aantuna waxay leedahay ilduufkeeda xiliban muqtar meedana oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina xilibanadii diiday maanta oo doraska miisaaniyad sanadeedka 2023ka oo telefishinka CBS si gaar ah ugu waramay ayaa ka hadlay siyaabaha uu diiday miisaaniyad sanadeedkani inuu codeeyo sidaan golaha ka dhex sheegay waxaan qabay marka koobaad in laga doodo waxaan aaminsanahay doodu waxay iftiimisaa daliilaha iyo meelaha danta in laga eego iyo mudnaanta in la siiyo ay tahay ayay muujisaa in shan usbuuc ayay soo haysteen guddida maaliyadda ee goluhu waanan ku ammaanayaayo shaqo fiican bay run ahaantii ka soo qabteen waxa weeyaan guddidu laakiin dee shaqada iyadu qabato uma shafeeco qaadayso goloweynaha sidaa darteed inaan anada xilkayga ka guto ayaan jeclaa tala soo jeedin 10 bog dhaafsiisan ayaa warbixin bay ayna la wadaageen ay tala soo jeedin la socoto ilaa 10 bog wax dhaafsiisan inaanu dee aad uga soo baaraandegno inaanu ka eegno arrimaha ay ka mid yihiin sicir bararka haddii eebba kuu roon yahay maceeshadaadee qaaliga noqotay abaaraha iyo xanuunaduba inaanu ka eegna ayaan jeclaa waxaan jeclaa dadkeennii imika aad baa loo cashuuray miisaaniyaddu waxay maraysaa 200 iyo dheeraad milyan oo dollar 200 iyo dheeraad milyan ayay maraysaa 200 iyo bar bay ka sii badan tahay weliba waa dowladda dhexo keliya marka deeg jeebadii dadka laga gura cashuurta intaa leeg waa inay u soo weydaarato wax qabad ee u qalma waa inuu dee u soo weydaarto sababtaa darteed bandaan ugu horta aan uga soo horjeestay dood la'aantuna waxay leedahay ilduufkeeda anoon marnaba lahayn guddidaasi shaqada ay qabatay dee wax dhaliila aan uga soo jeedinayn laakiin dee shaqadayadii kale goloweynuhu intaa dee talo waa loo geynayay guddida laakiin dee talooyinku waa la isku soo xooriyaa marka xoorka dambe dee waa inaad haddana dib u eegto talo ka dambaysa ay noqotointa badan gulihiin ee bulshadii soo dooratay waxay idhahdaan inta badan marka xeerarko kale hor keeno duduub bay ku ansixiyaan iyagoon markaasi eegin xeerarku sida ku ansixayaan isku qabanayaan kana doodi dee horta waxa ugu fiican in shaqadu dee ka mara kacdo marmar way dhacday dee aan laga doodin xeer oo dee laga soo horjeesto dooda duruufo jira awgood iyo marmar dee inta ugu badan laakiin an waxaan aaminsanahay inuu golahani ka doodo xeerarka ugu badan marka waxaana garsoorka ugu fiicana dee dadweynaha waayo maalin walba waad nala joogtaan waanad arkaysaan inta jeer ee ay dhacday in laga doodo iyo inta jeer ay dhacday inaan laga doodin marka hadda idinku isbarbar dhigo oo midkee badan maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi iyo ayaanla ismaaciil xarunta golaha wakiilada soomaaliland waw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan 10 dollar baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa